assalaamu calaykum. Kadib markii ahlu naarku galaan naarta, ahlu jannahana galaan jannada, waxaa loo yeerayaa nabi Muxammed naxariis inuu geliyo korkiisa Allah yeelay. Waxaa loo dhahayaa maraali noqotay Muxammedow, wuxuu dhahayaa maraali noqonaayo iyadoo hal qof oo ka mid ah ummaddayda naar ku jirto. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa malaa'igta ku amraya ka soo saara naarta qof kasta oo qalbigiisa ku jirto dhowracasho wax ka yar oo iimaan ah. Albaabadii jahannam ayaa la furayaa, waxaa laga soo saarayaa koox ka mid ah muslimiinta cusaada ah, waxaana loo wadayaa jannada. Markaas ayaa lagu dhahayaa, Muxammedow maraali noqotay hadda? Waxa uu leeyahay, maraali noqonaayo Rabbiyow ilaa hal qof oo ka mid ah ummaddayda naarta ku jirto. Allah ayaa markaa amraya malaa'igtiisa, ka soo saara naarta qof kasta oo hal maalin indhihiisa la ilmeeyo cabsi aniga iga cabsanaayo darteed. Waa laga soo saarayaa, waxaana loo kaxeynayaa jannada, waxaana loo dhahayaa markaan, maraali noqotay Muxammedow? Waxa uu dhahayaa, maraali noqonaay Rabbiyow inta weli qof ummaddayda ka mid ah naarta ku jirto. Allah ayaa ugu dambeyntii malaa'igta ku amraya in ay dhammaan laga soo saaro qof kasta oo inta uu adduunka joogay yiri laa ilaaha illa Allah Muxammadur Rasuulullah. Todobada albaab ee naarta ayaa la furayaa, waxaa laga soo saarayaa qof kasta oo muslim ahaa oo ku dhawaaqay kelimada tawxiidka. Catar miski ah ayaa loo marinayaa, waxaana arkayaa ahlu jannihii waxayna u malee doonaan kuwa kale ahlu jannaha ahaa ee iyaga ka sareeyey nuurka iyo quruxda ka muuqata darteed. Ma mudna miyaa in aan ku salino Rasuulkeena sallallahu calayhi wasallam oo sidaasoo dhan oo jecel? Xaaladaas marka la joogo, kuwa gaalada ah maalintaas waxay jeclaan lahaayeen in ay muslimiin ahaadaan, waxayna dhahayaan Allah maxaa muslimiin u ahaan weynay. ربما يود الذين كفروا لو كانوا مسلمين. فضلنا هدي وفرين تنكسو قارو سي قارسي ولا لا خيركا ما سنت.